Soomaaliland ayaa la filayaa inay ku guuleysato dejinta iyo xasilinta gobolka Sool ee bariga ku yaala. Iyadoo ay waqtigan jiraan jaansiyad dahab ah oo hadii ay ka faa'iideysato ay ku bedeli karto xisadda siyaasadeed iyo doonista lidiga ku ahayd ee ka jirtay halkan. Waxaa jira daldaloolo iyo dildilaac badan oo ku yimi ciidamadii huwanta ahaa iyo waxgaradka bariga Sool. Kuwaasi oo ujeedooyinkii kala duwanaaya ay lahaayeen dibadda u soo baxeen waqtigan xaadirka ana hadafkii kaliya ahaa ay lahaayeen u ragaaday. Kaasi oo ahaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka saaraan gobolka Sool. Warbixinteennana waxaynu ku falaqaynaynaa saddex jaanis oo lama filaan ah oo ay Soomaaliland ka helayso toddobaadada foodo ee nagu soo haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo lagu jiro dabayaaqoodka bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ciidamadii huwanta ahaa ee halkaasi ku soo durdurayay haddana waxa ay doorteen inay dib u noqdaan kuwaasi oo sheegay inay deegaamadooda ku soo ciidayaan. Inkastoo ilo wareedyada qaar ay sheegayaan inaanay dibba u soo noqonayn oo ay waqtigan xaadirka ah kala kulmeen dayac badan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maadaama aanay jirin cid si gaara u fangaraynaysay ay la mid ahaayeen un ciidamadii muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi imanayay. Deegaamada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ciidamadii laga soo ururiyey ayaana dib u noqonayay muddooyinkii ugu dambeysay kuwaasi oo ku dhiiran waayay iska horimaadka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Jaaniska koowaad ee ay Soomaaliland haysato wiigaga foodo ee nagu soo haya ayaa ah in dhammaan ciidamadii huwanta ahaa ay ka baxayaan magaalada Laascaanood oo ku noqonayaan goobihii ay ka yimaadeen. Intaas oo kaliya maahe madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa isaguna waxa uu doonayaa inuu dhammaan ciidanka ka amarqaato kala baxo oo BSF ay ugu horreyso. Kuwaasi oo uu sheegay haddii aanay halkaasi ka soo bixin inuu dowladaha reer galbeedka oo fangareeya fariin u diri doono oo laga goyn doono dhaqaalaha ay halkaasi ku joogaan. Waana jaanis kale oo ay ciidanka qaranku guul kaga gaadheen xasilinta gobolka Sool kagana gaari doonaan toddobaadada soo socda. Waxgaradka bariga Sool oo si weyn ugu kala aragti duwan xiisadda waqtigan ka taagan magaalada Laascaanood ayaa ah qodobka ugu dambeeya. Ujeedooyin iyo hadafyo kala duwan oo aan ku heshiin karin magaalada tan ayaana ay kala doonayaan waana kuwa keenay waqtigan xaadirka ah inuu humaag soo dhex galo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa isaguna xariga u jaray inkasta oo weli la dhinac yahay madaxweyne ku-xigeenka Mustar Karaasho deegaankaasi ka soo jeeda. Welina aan ka quusan gobolkaasi inuu Soomaaliland gacanteeda ka baxayo oo Puntland dib ugu soo laaban doono. Garaadada oo aad aragtidoodu u kala fog tahay iskagana soo horjeeda hadafyada kala duwan ee waqtigan xaadirka ah ku hirdamaya magaalada Laascaanood ayaa iyaguna ah jaaniskii ugu muhiimsanaa haddii ay Soomaaliland ka faa'iidaysato. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.